كوس جامع دونكال و هويا صوماليات و غبياء كوسي غبياء و هيا لو حصصت و حكمي دا غبي تهريبكا ايه ويل كاغانا دو تريسي صوماليا قلنا ادكلها اللي سي ويل كيغو و كور يغبي قول لكن اساقنا وحان كوداري قايب كاميرا و مركي مقفو الى صوحد لي ايان تلفون كي aniga aan dhigtayda saarin intaan dhabarkayga saaray ayuu codku ii laba dhacay markaan leeyahay telefoonka dhacaya intaan dhabarkayga saaro anoon dhigihiiba gaarin dhawaaq dheer ugu jawaabo codku ii laba dhacayo ma dhiilo ku sida miyuu dhintay buu ku oran mahadaa dhilatayo haraad buu meel ku dhacay waan gartay ma gafaa waan u iman doonaa laakiin markii wiilkaaga rafaaday soomaalina aad maqashay in dhalinyaradii badda ku dhamaadeen bal wax yar noogasheed gabaygii calaacalka ahaa ee dhilada badan xambaarsanaa gabayga calaacalka dhilada badan xambaarsanaa waa marka aan leeyahay hooyay hooyada dayowday hadduu maydkuun dul yaallo docdeeda lasoo dhigaayo intay daymada ku eegto alla hadaayina u barido inuu dembi dhaaf ka siiyo qalbiga uu uga dul reebo ayaabay ducaysan layde ilaynduni kale ma gaadhi ilaynu ku kulama dooro ilayndu wax kuma kaxeeyo diyaaradii kuma dhoweyso darnaday beerku i diyaanyo dabayruhu igu dul foofe hooyay duufaani qaadiyo halkuu doonaba i geeye hooyay daayarteeni meeday hooyay doonyaha la saaray hooyay dacalada adduunka hooyay ubadkeenna daadsan hooyay haddu diiranayso maxaad u dareemi weyday hooyay hooyada dayowday hooyay dalan baabiyaysa hooyay daynta qaadanaysa hooyay doolar daydayaysa markay lacagtii dirti haddana ubadkii la dooxo dad iyo duyaba ay weydo maxaad u dareemi weyday waan gartay magafaha maxaad ka tiri magafaha waxaan ula jeedaa mukhallasiitan intay dhalinyarada qabsadaan lacagaha soo dira ku yiraahda waalidka ha magafe magafaa waxaan ka eriday magafiya ma dhaafaan hooyo maalkeenni siisee hooyo marti gaalu noqotee hooyo ana mawdku haydilo hooyo adna magan ku noolow hooyo waa gartay ugu dambeyntii markaad kala dardaarmaysay dhalinyarada inay dhulkooda joogaan maxaa tiri waxaan wahodan dhulkeenaya hooyo wallama huraane hooyo hanfi male habaas male hooyo horod iyo dabqaad male hooyo diintaada hodanka hooyo waa inaad ku xirataa hooyo ana halista haygoyn hooyo adna haadka hawtagin hooyo koos jaamac dhunkaal hargeysaan kula kulmay aad baan kuu salaamaya hooyo soomaaliyeed baa tahay allaha ku xafido adna hooyo macaan adna hooyo macaan allaha ku xafido wiil soomaaliyeed baa tahay dhammaan afka soomaaliga wixii ku hadlaya xaggana ka salaamaya dhalinyarada waxaan leeyahay dalkeenna u soo noqda bismillaysta gaal ka soo noqda baa leeyahay